كسيو ايه انا كان قداشيس الهي نما فدنايو ور ولا وين اي ولي جنب السلام يا رئيساتان ما انت قولي غورتي سومالي لان قوان مصيري اي سو سارين ارغيشله وين لا دغاله ما ميدهن ور رنتاله وي كان وين تي سومالي لان ارغيشله لغا ما يقانه غره غورتي دو وهي قوان كو غارين مدده ان لو كرديه حكومه دي غلها با ما دام ايغو اي قوان كلي يين عمر جي دلكا او سريه يين وهي غرتن ان غلو شن سنه سي جوغو مدحوينه laba sano ay ku dareen halkaas ayna ku soo gabagabeeyeen muranka doorashada ee taagna horena waa tii loo yiri dawladda Soomaaliland mahallagu diinday yahay dadkaygu haduu tashaday mahallo daba socda ogolaa guurta Soomaaliland ma inay iska joogaan ay go'aansadeen ilaa ixtiraaf la helayo war Soomaali meel taladooda ka socoto Soomaaliland ka jirtay ayagana taladoodi maalin kasta muddo kororsi yaan iska joogno miyey noqotay may baad leeyahay ilaankii lama la fooceena lafto wal leeyay laakiin dadka la fasheeyay shaqno uniga aadani macquul ay ilaa nagad waayti hormadaya flagaadna nama kala qabtay maad cagta dhigtid haye ma tarxiilad ugu hanjabe arriyadaha gudiga doorashada Soomaaliland 9 bilood kale yahay codsadeen lamadaan sare madaxweynaha iyo shantaan ay ku darsadeen guurtidu intay u wadaan abdullo taaha oran guurtidu waa xilqaantay war anagu waa yaabay Soomaaliland madbada qarmada miya urad Soomaaliland muhay maraysa muuso subax ku soo bixi maayo waxa qaldamin muuse derbiga looga daada kare war Soomaaliland anigu waxaan ogaaday boosashadu inaysan dabka ahayn sababtoo ah Soomaaliya iyo maamul goboladeeda intay ku daydaysanayso oo muddo karoosi waxaan loo joogin ay ku mashquulsan tahay meel nooma socoto oo sadonkii sano soo dhaafna barangi miyo wahay war deriska ku daya ama ku diin miyadan maqal dawladda Soomaaliland mahay nagu dayanayaan dalkeenii hadow burburay mahay noo daba socdaan arriyadaha Soomaaliland muddo kororsi iyo aqoonsi inay hesho siday isu waafaji rabtaa war Soomaaliland imikay waddadii saxda ahayd heshay waayo soddon sano dimuqraadiyadda Afrika ka jirin ku dhaqmayeen hadda laakiin tubti Afrikaanka ay soo dhacday war Soomaaliland waxay idin leedahay dawladda Soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkeyu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa arriyadaha muddo kororsigan guurtida Soomaaliland ay soo saareen mahad salaadaha ka dambeeya lalaha war xataa ruushka afarta gobol ee Ukraine oo dalkiisa ku darsaday mahad salaadaha ka dambeeya la yiri war xataa afgambiga ka dhaca Burkina Faso mahad salaadaha ka dambeeya la yiri war ciidanka eletariga dalka Ethiopia soo galay fikrada ka cabaadayso mahad salaadaha ka dambeeya la leeyahay war warmeysiina dagaalka baare oromada iyo Soomaalida u dhaxeeya mahad salaadaha ka dambeeya la yiri halka macawis leeyahay shabaabna yaa taasu ku muuqatay war xilligaan abaartu dheeraatay oo naflahaarada oo biyaha hal saacad iyo duuyo laga maarmi karin al-shabaab inay ceesha duugan sunna ku daraan mahad salaada ka dambeeya la leeyahay burgul darada ku dhacday Reyla Wadinga iyo uhuru mahad salaad baan ka dambeeyaan maqlay arriyadaha madaxweyne oo hore farmaajo shalo dalka ka dhoofay general Farxaan shalo xijaabtay ha isku beega war mahad salaada ka dambeeya soo looguma dhihin war geerida nabadoonki ku shahiiday hiiraan ee cilmi hagar guure iyo geesiga ku shahiiday shabeelada dhexe sanada ka hor hibaad cali dasar labadaba mahad salaad baa ka dambeeya la yiri war khilaafka u dhaxeeya aaran jaani iyo dani ma mahad salaada ka dambeeya war ma haysana waxa la yiri hiiraan waxaa lagu diray sarkaal shabaab oo mareykanku lacag badan madaxiisa ku xiray oo la yiraahdo qorgaab cali dheerana waa ku dhaawac ma la yiri marka arintaas ma mahad salaada ka dambeeya warna miyuu CBB mahad salaada way walba ka dambeeyayno aran garan leeyin sababtoo ah faadi yasna tu kor wali baaray dilkii igraan maala ka dambooy war walna weynay shidaalka salaxni ka soo burqadeena mahad salaad baa ka dambeeyay miyaad oran doontaan war dhalada reerkiin gashadanta iyo halkii raatun filin je shuaa wala hayeen waan wal kalmay mahad salaad ma ka dambeeya laha warnimaa laba bari xafadeen biyuu ka go'ayeen taw ama mahad salaad ka dambeeya war yaa adinkaa ba ka daraaday CBB di lahayd abaara hadal ka dhacay mahad salaad ka dambeeyay ma waalantiin oo CBB weli lacagtii kama go'in miya war beenta aad la qabsato lacagdan hadda ku wadeysa warnimaa waxaan horo maqli jiray afku been ku waraaruntaa ka astaxyooda waraanba waxaan maqli jiray been macallinkii dhiga ardadu way ka barataa arriyadaha hadda si daalaysan baan hore laydeen
عندهن تركا حوند الواح وبارتا كل شباب انكو بافيها تركا حوند الواح وبارتا كل شباب انكو بافيها وعلى كل حال الله نحريس يا جنرال فرحان ما انت تأسيدي سي مدحة الدلقة ودنو مكالهارين مساجد كي جناسة الولدتو كذين انت بوح دافية بناك لتاقناي مدحوين حسن رئيس الوزارة حمزة قدومية هذا المدعوبة رئيس الوزاري هو الروبلة وزيره حل دبانه سراكيل يبلشد هذا نومك على هارين وانا ودعو ايهنه الذي يمد صوماليتنا ووتعسي ايهن مرقى هالي ايقاس بلك ايو داتك باسمر الله ايو كديغسي الله ايو كديغسي والله اقول لحر يستاج جنرال فرحان ابيس محمود اذن مدحوينه ووتعسي ايهن وانا قابل ايه والله كل مي مروقه روى الله قايب صدي دادكا ايو دالكا باسمير الله ايو كديغسي الله ايو كديغسي اريا دا جنرال فرحان محمود اذن وحو اي هل يهي دالكيسة ادنطي مرار بدانان اساقو دادكيسة الدفاع اي قرح للابيك صدي او شرقو اللو ان لقود دلالس قد ايي لكن اجاشي سبماهين او مقررين او الهي واكبت بادي ما انتنا قدرتي سيادة ما تأسقو عدو الله درير آية مركا دادك سياسة دي هايو واحد اوغاتين انا اوغيد دي لإناد لمتهين دالك ايو دادك باسمير الله ايو كديغسي الله ايو كديغسي قرب العوين حسن شيخو جناسة جنرال فرحان كهر لي وحو يري دادك سوماليا ما انت هل عدو إليهين او اي تايين عقل اي عدود امي ديان قفك استنى وحاكو اجبا inu doorkiisa ka qaato war kala maan anigu waxaan dhihiina naftu waa baxay oo ifkan lagu nagaamaayo ninku waari doona ma jiro noloshan been leeya naruuradu sawaanad xurrey kula dulnaa laato nasab geeriyooda karo nolosha qaarkeed aryaanaha samigay abdullana waxa uu yiri oo nafda aday soomaanagaate yan loo nasan inabadid nafda aday soomaanagaate yan loo nasan inabadid dukhrasiga madaxda Soomaaliland waxa submaha Allahu naxariistay madaxweyne Ciigaal laba sano uu kororsaday daay riyalka ayna laba sano uu kororsaday siilayna laba sano uu kororsaday marka Muuse Biixitiisa maxaa lagu isteemato ka balcada hadda waa dastuur isaa sheegaysa haday tahay dawladda Soomaaliland maxaa lagu diidayahay dadkeedu haduu tashaday maxaa loo daba socda warbaya mahaysiine kaadoon ki dadweynaha dadaa rabay inay xagal daaciyaan noqo kariye soomaanna ciidda kumaanta dib ay uga soo baxeen dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin jawal garab ay xag walba waa jira sababtoo ah waxa lala yaabay shabaab waa talaya la duqayn inoo galgaduud ka dhacday iyo dagaalka joojiyo ka baxa wadaa laga duqay ahoo hiiraan ka dhacday jawal garab ay gaad sheegaysa ma shabaab ka qarsoona warqaladkii goobta dagaalka ka dhacay ka dambo ah in furunta laga saaray ciidamadi ayaa ka weyn war dagaalkii xeel qooxle ninka yiri hawada laga duqeynaa laga baxo ka bacdin ay shabaab fursad u helaan inay meedad ka qaataan duqeyntii uu sheegana intaas ku dhamaatay ma la yaqaan horta cidda uu soo sheegtay sama la og yahay muraadkiisu yara waxay in nimanka fursad la siiyo sama la fahansan yahay war waxa la yiri ruux dilay naftiisii haduu duul kale u naxayo bal ninkii la noolaa karaa haysiisiinabo aryaanaha ayaa nabagoon gura waxa uu yiri argagixiisa kaan laga aqoon arabka joogo iyo kii la dhaca armiga iyo ololka mooyaane inta kale ammaan kama helaan ubatada jaan war waxa kalaan maqli jiray al-shabaab qarsoona jiro oo urgumaadsaday ubadka caruurtoo la dira ku indha doogsaahe ilbaad inay u raadsan raggii sooma aragtiin warnimayo gudoomiyaha gobolka yeelan cali jeyte iyo taliyaha ciidamada lugta jeneraal biixi oo la hadlayay ciidamada iyo shacabka isbiirsadeen qoqori ka soo baxay waxay dhaheen dadka laqdabaynaya halganka shacabka waa la yaqaan maxkamada aan ku daaweynana ma naqaan laakiin waa inaan annagu iska qabannaa warri kasta xagal daacinaya halganka shacabka ma loo aqoonsada argagixisaasna warorta gobolnimada dadkii ka waxsadaa soo gu noqon maay warramayaha waxaa kaloo la yidhi heeryada gunnimada iyo anoon gibisha baastuurin adowgana gantaaliyo la dhicin gumaca baaruudda dadkeennuna ka gees iyo ka gees nabad ku gaax maarin
mahabana gur iyena gur yag leelnaay gabar yahay la keen oo dagaal galabta aan aadno goobani maadu waa geed ku baha dhiga geesiga ee umada weesta ku ciyaarine goobani maadu waa geed aan gaaliya islaam gacala ku siine gundigiisu waa ka ninkii xilugunuso.